iyadoo xildhibaan Rashid Amin uu gudaha baarlamaanka dalka Kenya ugu gacan qaaday xildhibaan Fadumo Geddi ayaa xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa dadka kala dega magaalooyinka Wajeer iyo Garissa waxa ay ka soo cusboonaatay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dibadbaxyaal caraysan oo ka kala soo jeeda magaalooyinkaas ayaa waxa ay dhigayeen dibadbaxyo kala duwan shacabka ku kala nool iyo waxgaradka deegaanadaasna waxa ay isweydaarsanayeen hadallo kulul. Arrimahaas waxaa barbar socday dibadbaxyaal codsanayay in cadaaladda ay helaan xildhibaanadan gudaha baarlamaanka dalka Kenya, in cadaalad ay hesho xildhibaan Fadumo Geddi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ugu gacan qaaday gudaha xarunta baarlamaanka dalka Kenya. Banaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Wajeer, kuwaas oo looga soo horjeedo gacan qaadkii xildhibaan Rashid Amin oo ku aadanayd xildhibaan Fadumo Geddi. Dibadbaxyaasha ayaa bartamaha Wajeer ku gubayay taayaro, waxaana ay ku dhawaaqayeen in loo baahan yahay in cadaaladda ay hesho xildhibaanad Fadumo Geddi. Xildhibaan Fadumo Geddi oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ee laga soo doorto Wajeer ayaa sanadkii la soo dhaafay waxa ay wajahday eedeymo ah in gogol dhaaf xaraana ay samaysay, balse xeer ilaalinta dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in arrimahaasi ay ahaayeen kuwo barobaganda ah oo laga fidiyey Fadumo Geddi. Dhanka kale, waxaa hadallo kulul isweydaarsanaya xubno ku kala sugan magaalooyinka Wajeer iyo Garissa, kuwaa oo ay kasoo kala jeedaan labadan xildhibaan ee ku dagaalamay gudaha baarlamaanka dalka Kenya.